حسن وأضيقي أحمد بشيرها وحتى معركتي إن يربان يرتا تعبنا يا كلي شقا كجرا لكن وحي يربان تعبنا يا باش بلاد رجيستو باش وحي يربان عم فري تابيني تابيني شير هباي عم فري تابيني een wax yar baan yara tataabsanaya shaqana waan ku jiraa kolley een ma aragtay intu waqtigu iiga saamaxo yaan yara tataabsanaya baad dhageysta een waan ognahay in lagu guuleysan waayey een hadafkii dhulka canfarta la lahaa aan ku soo qaadano horta waa lagu guuleysan waayo hal bacad lagu liso noqdo hal bacad lagu lisay buu noqday وواحد دريد وانكو سلامي هذه آه بقردة بقردة يدا وان بقردة يدا انكو فانو وين وواحد دريد ان وحي نقطة ارتي هل بعد لقول السيبين نقطة بعد اللي قيستو وعلى ربع عن فرقنا مال عدل بابو ما تدي دل اللايو نول كيد اللي سوقاتو لقو تمشليو وقادين يلو بحيو ان لو بحيو مقعي كلي وفاق اللي وضا دول سارو rag raamo leh ayaa u nool ma lagu guulaystay noway lagumana guulaysan karo abadan inaan lagu guulaysanayn baad dhegaysta soomaaliyey soomaaliyey alla soomaali baan nahayo alla tanaan nahayo sheekada adeer cid dhegala u sheega annaga maaha annagu waan dhaga qabnaa baad dhegaysta shalayto axmed sidee lahaa waa qotiba lala axmed sidee ciisa lahaa qotiga axmed sidee rayaala xamuuda ka mid ahaa qotiga axmed sidee kii odhanayay maantana axmed sidee in lagu dilaashaa la rabaa ogaadeen iyo ciisa markay weeshiiyeen axmed sidee aniga axmed bashiira adduweynuhu waa marag anaa u babac dhigay axmed sidee oo yidhi car waa nin dira carwa kaasi waa ninka usoo dhowaada ninka yidhi axmed bashiir buu ahaa nin kalaa moodin axmed sida hadduu doqon yahay uu iniga idin raaco anaa anigu ila dhashay waajibkiinaana waajibkiisana fartaan ka saari le waa nin aan adeer u ahay moogta carwa kaasaa isdhaqaajo car axmed side shalay qoti buu ahaa oo ogaadeen iyo ciise waxay lahaayeen qotiga axmed side oo rayaala xamuud baa ka mid ahaa ka mar kasta odhanayay qotiga axmed side ee ilaahay nagu soo biiriyey ee cadowga ah ee maxay ah yaa ka riday odaygan axmed bashiir baa ka riday maad dhegayso odayga axmed bashiir baa ka riday oo yidhi alleyle axmed side dhiiggaan u shubaynaa dir oo dhanna waa ogaayeen kuwan aanu diruma aqaane kuwan hadday inigu diru taqaan aanu diruma aqaano mogta laakiin dir meesha uu joogo wataaf aan ubax direed way joogtaa waa marag hadda maanta halkanay ku jirtaa fariidaa ka mid ah een ma aragtay hiilii hoo la isiiyey oo la yidhi carwa kaasi ogaadeenow car ciisow bal u dhowaada axmed side yaa ka riday axmed side anaa nafta anaa dhiiggayga u shubay axmed bashiira allayleh ku soo dar wiilkii yaraaya isaaq ee muxuu ahaa ciise riyoole ciise riyoolena iigu soo dar inkastoo hadda saaxadda ka baxay odaygana ahaa waxaa ma aragtay axmed side bahalkii cuni lahaa ka riday axmed side odaygana ahaa maanta axmed sidow alla canfarta dhulka nooga soo qaad alla canfartaan dhul car axmed sidow haddaad nin tahay wallaahi baan ku idhi axmed sidow haddaad fara la geshid halkaa anigu aniga axmed bashiir may arki kuma daynayo telefonka waa iga qaban weyday somali stedla waxaan ku jiraa shaqaan ku jiraa dad ma soo qaban karay ay soo wicina hadda anu wax kale kuguma samaynayo cadow kuma soo raacayo laakiin dhagahan kaa cuni kuma dilayo laakiin waayo de wiilaan anu leeyahay baad tahay kuma dilayo dad ma soo qaban karayo aniguba lifeka kuma raagayo in yar baan ku jiraya ubax direeday maqal ii soo ururi reerka ii soo ururi ubax direeday waad halkani ku jiraa geesyada direedo taa halkaa ku jirta
faridana iigu sheeg ninkaasi arrimahan loo baahnay buu dhexgalay baan maqlay, ma huba ilaa hadda. Xalay waan wacay telefoonkiisa, igama qabanaya telefoonka, ma aragtayey isa soo ururiya. Haa, wiilka naga annagaa qabsanayna, hadduu xun yahay iyo haddii kale annagu naga dhashay annagaa qabsanayna, waxna u sheegayna. Axmed sida waa wiil annaga naga dhashay, ma nacayno. Haye ha ka yaabin inaan waraabo u tuuro. Axmed side, waraabo inaan u tuuro ha ka yaabin. Waan ognahay inta waraab cadowgiisa waan ognahay, uma tuurayna cadowgiisa, laakiin waan waansanayna. Dhegtaan wax ugu sheegaynaa, dhegta maad dhegayso. Dhegtaan wax ugu sheegaynaa. Ubax direed waad maqlaysaa, geesiyadda ubax direed iyo maaragtay gabadhii Fariida iyadu wayba ka baxday, maaragtay baalka way ka baxday. Ma aragtayey diyaar noqda, barnaamijku waa bilaabin doonaa. Barnaamijkaasaan soo bilaabi doonaa, waan soo celinaynaa. Waad maqlaysaa kii ogaadee, si cii ogaadeen shalay tole wuxuu ku hadlay, waad maqlayseen. Eelalahaa ayaale cabaadkii ka dhamaaday ayaale odayga xun adeer. Haddaad ooyeysid ayar baa la iska fadhiyaa, ayaalow dhegayso. Anu ogaadeen waxaan ku haysta bale, ogaadeen anu waan jeclahay. Nimankaa ogaadeen waa niman sharaf iga mudan aniga, laakiin ogaadeen wax ma hubsado. An markasta waxaan isku dayaa inaan ogaadeen wax ka yara dhaadhiciyo moogta ogaadeenku, laakiin wax ma hubsado. Isagoo wax xubsan buiska galaa meesha. Waxa weeyaan aniga hay cayaanstay doonaan ha yidhaahdin, waan ku dilaynaa, sidanaa samaynaynaa. Anigu diyaar baan ahay, anigu dhiiggaygaasi waa canfar, gudahaygaasoo dhani waa canfar. Intaa aad wejigayga arkaysaan inigaa odhan kara wuu madow yahay iyo wuu cas yahay, laakiin aniga gudahayga oo dhani waa canfar. Waa canfar, waa walaalahay baad dhegayso. Wax dhib inagu haysa ma jirto. Dhulkeedaa loo daayaan leen, anagu wax kale ma lihin. War ka daaya gardarada, war dhulkeeda ka daaya. Dhulkee inta ka badan, in badan dhulka ay canfari maanta degantaa, in ka badan baad haysataan oo ay canfari leedahay iyaad haysataan. Intaa isku filaysiiya, intan u hadhay canfar u daayaan leen anagu. Balaad dhegayso, xaqa un baan ka hadlaynaa. Haddii canfar laga hadlaba waa cadowga iyaga, alla wuuna naca, alla sidanuuna yidha. Ma jirta sheekadaasi, maad dhegayso. War dabkaa ha dhex gelin haddii lagu yidhaahdo wuuna nacaabay ku odhanaya. War dab baad ku sii socotaa ee dabkan ha dhex gelin, maya waadna nacdaa baa la taagan yahay. War maya idinma nacee canfar dhul ka weyn dhulka canfari degantahay baad qaadateen, ood canfar xoog kaga qaadateene. Bal intaa bismilla dhaho wax ka dhista, bal hadda eegad inta, laakiin canfar u hadhay u daaye. Taan anagu leenaha taa weyaan. Kolka anu axmed sido waxaan ku odhanayaa, xisag ha dhex gelin, ha dhex gelin axmed sido. Anu runtaan kuu sheegay, waan ku soo wici doonaa maanta, xitaa waan ku soo wici doonaa telefoonka iga qabo, waan ku soo wici doonaa telefoonka iga qabo. Ha dhex gelin adeer arrimahan. Canfar waad garanaysaa in dhulka leedahay iyadu. Soomaali way ku noolaan kartaa dhulka canfarta, way ku noolaan kartaa, si xoray ugu noolaan kartaa. Maalinkii canfari tiraa Soomaalina lama noolaanaysa anaa odhanaya Soomaa maxaa tiin canfaray. Baad dhegayso, dhulka ay maaragtay Soomaalidu, dhulka canfarta ay Soomaalidu ku nooshahay way ku noolaan karaysa, cid u diidaysa male. Axmed sidow, xisag iyo doqonkan xun aabihii aad leedihiin is ilaaliya. Anu runtaan ii sheegi, labadiina waa idinla soo hadli maanta. Abiyina waan la hadli, Axmed sidana waan la hadli, labadaba waan la hadli. Waad arki doon wallaahi oo billaahi baan ku dhaartay, telefoonka iga qabta. Telefoonka waa iga qaban weydeen, abiyina igama qabto, adiguna igama qabatid, shamalis baan wacay igama qabto, maaragtay telefoonka iga qabta. Runtaa nii sheegi, hadduu Axmed sido wuu maqli kolley, wuu dhegaystaa moogta. Ha, wuu maqli kolley inuu dhegaystaa iska garanayaay. Fariintaad meesha kale ii soo marisay, laakiin kaama qorayo wallaahi inaana kaa qorin. Fariinta aad iigu soo dhiibtay inaan kaama qoray Axmed sidow. Ha, taa ogsoonow wallaahi inaana kaa qoray. Waalid baan ku ahay inaan ku habaaro ma rabo. Haddaan ku habaaro de ilaan aniga is habaaray, haddaan ku habaaray balabkaadiyo inaan haddaan ku habaaro aniga is habaaray moogta. Kuma habaarayo, waan ku jeclahay, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Laakiin hoostaada fiiri, shalay raggii kulahaa qotigu wa'ayo. Shalay raggii kulahaa qotiga Rayaale Xaamid baa ka mid ahaa dadkii saa kulahaa. Waa ninka maanta dagaalka canfar hogaaminaya, ee canfar ubadkeeda inuu laayo rab. Ogaadeen oo isku raacay, ogaadeen oo dhan baa isku raacay sheekadaa.
ayaan riday bahalka yaa kaa riday anaa kaa riday allay leh aniga gabadha ubax direen maaragtay ciise riyoole annagaa kaa ridnay baad dhegayso iswaani waxna fahan anugu taan ku odhanaya taa weyaan farintaad ii soo dirtay laakiin wallaahi inaanan aqbalayn farintaad soo dirtay marnaba inaan aqbalayn axmed shidow dhul canfareed wallaahi inaan taa ka la qaadanayn inta uu wiil canfari nool yahay inta uu axmed bashiir nool yahay taa ka dhula haddii la qaato anaa beenshee arrimaha faraha ka qaad axmed shidow waan ku jecel lahay arrimaha faraha ka qaad faraha ka qaad arrintaa soomaalidu goortay shaqaysaa maanta akisho maxaa lagu laaya akisho sow kamaadan dhalan sowka ubadkeedii la gubay riyaheedii la gubay maxay ku haysata soomaalinimada ii sheeg waa maxay isaaq shalayso laguma layn baashi jaamac dubad laguma layn tira laba jeer genocide ma lagu sameeyey qabiilka isaaq soomaalinimada ii sheegaysa waa tusidee isaaq miyuuna soomaali ahayn laba jeer genocide lagu sameeyey cid magtoodii bixisa aanay jirin dumarkoodii la kubsaday maxaad u aaway soomaalinimadu maalinka halkay jirtay soomaalinimada la sheegaya maalinka halkay joogtay maalinka isaaq lagu samaynayay genocideka axmed shide waad joogtay maad ka hadashay kamaadan hadal annagaa ka hadlay aniga odaygana ka hadlay maalinka isaaq la leynayay odaygana babac dhigay oo cabdiilayna ku tufay mustafa cagjarna ku tufay ila mustafa cagjarna mar buu sameeyey cabdiilayna mar buu ku sameeyey isaaq anaa ka hadlay oo idhi allayle inaan la leynayn ummadda isaaq in maaragtay anigaa ka hadlahay waa lay wada ogyahay maalinkii samaroon la leynayay soo soomaali maahay samaroon maxaa loo laayay gaadsan maantadan aan way qoyan tahay maanta gaadsan waad ummad soomaaliya maxaa loo kubsaday hableheeda oo loo laayay wadkaana soomaali talking about soomaalinimadu goortay shaqaysaa soomaalinimo wax la yidhaahdo never ever ma jirto waa feeg awrkaa lagu kacsadaa magaca soomaalida hawiyaana ku heshiinayn magac hawiye ku heshiinayn iska dhaaf soomaali soomaali wax runta u sheegay bay rabtaa mugta hawiye qabiilka la yidhaha magac soomaali magac hawiye kuma heshiinay ogaadeenkan aad arkaysa magac ogaadeen kuma heshiinayo labay u kala qaybsanayn ree isaaq iyo ree cabdulle soomaaliyey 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 wadkaana soomaali bal ii soo sheeg qabiil ma aragtay qabiilka uu ka dhashay isku raacsan cari soo sheeg iska dhaaf soomaalinimo soomaalinimo iyado halkaa iska dhig bal qabiil isku raacsan samaroon alayle iyo samaroonka iyo akishaha iyo maaragtay dadkaa yaryar way isku raacsan yihiin qabiilada waaweyn ee soomaali soomaali ilaa soomaaliya ka soo qaad mareexaan iskuma raacsana mareexaannimada iskuma raacsan ogaadeen ogaadeennimadaba iskuma raacsan iska dhaaf soomaali magac soomaali isaga halkaa iska dhig bahal baa cunee balaad degayso soomaali ma rabta in runta loo sheego oy dhegaysato soomaalidu ma rabto laakiin odayga axmed bashiir ka dhegaystatay runta haddaad doonaysiin aan runtaa farta iniga saari hawiye ma isku raacsan yahay hawiyeennimo toban buu u kala qaybsan yahay isagiibaa xabada isu gurto oo islaaya aaway soomaalinimadu ogaadeen ogaadeennimo ma isku raacsan yahay iska dhaaf soomaalinimo ree cabdulle ree isaaq baan nahay ree gadabuur maalinguur baan nahay maxay baan nahay sawka qoryaha si wada sita maanta dadka saraakiisha la laayay ee dhulka canfareed lagu laayay maxaa loo laayay waa ree cabdullah loo laayay baadeeg waa ogaadeen waa isla ogaadeenkii ree isaaq ree cabdulla waa isla hal maxaa laakiin loogu laayay halkaa waa ree cabdulle saraakiisha laga baqayo oo dhan waxaa la yidhi canfar baan meel uga helay volkaanahan gelinaynaa baa la yidhi wakaade fuurnoo bay noqdeen war soomaaliya runta wax inii sheega oo farta inii saara iyaad weydiin magaca soomaali eed la meeraysanaysiin baal baa cunay mar hore waraaba cunay maba jiraba gabadh soomaaliyeedaa la kubsanayaa oday somo aabba soomaaliyeedoo sagaasan jira ayaa maaragtay calooshiisa dab lagu shidayaa
kolkaas la leeyahay alla soomaali baan nahayo soomaali baan nahayo oo walaashaaba aad wasaysaaye ood maaragtay xaaraan ku wasaysaaye oday aabbaha iyaad dab ku dul shidaysaaye what kind of somali you talking about ii sheege soomaalima aad sheegaysa halkay jirtaa ma inta yare xoog galaa magaca magaca soomaali ku dulaalata miya baad argayso ogaadeen waa la mashquuliyey maxaa loo mashquuliyey ogaadeen waa la mashquuliyey hadda khaasatan ree cabdille waa la mashquuliyey ma laga yaabaa in la yidhaha qabri ogaadeen meeshii la odhanayay garba ciise qabri ogaadeen in la yidhaha ma la ogolaanaya canfari ma yeelayso baa degiso ila hadda in loo bixiyo qabri ogaadeen weeyaane meeshii qabri ogaadeen bay noqotay soomaa qabri ree cabdillahi noqoto weliba ogaadeen ka maaha qabri ree cabdille ma loo bixinayaa meeshii garba ciise la lahaa ama jiingadii aad sheegayseen bal u bixiy day lanima wiilashii ogaadeen meesha way ku wada laadeen laa ilaha illa allah rasuulullah wiilashii ogaadeen meesha ku dhammaadee war dee magaca ka bedela magaca ciisaa ka bedelo ku bedela bal magac maaragtay wiilashaa ogaadeena bal taariikhuna ha u noqotee ree cabdillah xusuusuna ha ku xusuustaane dee canfarbaa ma yeelin ba haddaan odhan lahayn ba qabrigii ree cabdillah haddaan idhaa canfari ma ma yeelayso waxay odhanaysaa aa anka ka timaadee bay leedahay anka ka timaadee ree cabdille canfartaasay na odhanaysa moogta waa canfari war canfaray canfaray hayna weydiina de inigaani weydiinaynaaye bal meeshaa garba ciise la leeyahay ha loo bedelo maaragtee qabri ree cabdillah ha loo bedelo ha loo bedelo oo taariikh ha u noqoto baadagiiso waa soomaali soomaali war magac soomaaliyeed iska dhiga meer magac soomaaliyeed kuu jiraa magac soomaaliyeed bari hore u dhintay siyaad bara kama dambay magaca soomaalidu xitaa baraan kuuba soo qaada nimankaa tolkay aan kuu soo qaadi ee isaaq baan kuu soo qaadi nimankaa tolkay isaaq isaaqnimo ma isku dhaxsan yihin iska dhaaf soomaalinimo isaaqnimo magac soomaalinimo waxay kuleeyihiin waa ree habar tabartii kalaa dhashay habartan kalaa dhashay habartan kalaa sidan tiri taasay ku akrinayaan adan magac soomaali mar hore u dhintay sheekadaysiin war wax maaragtay magaca soomaali cidda maalin u malaynaysa inay wax ka helayso iyaa maaragtay sheegata ha awrkaa lagu kacsadaa magaca soomaali okay akishe maxaa loo laayay balukaadiyo akishe waakaad arkayseen ubadkeedii la laayay sheekhaal maxaa loo laayay ukaadiyo ilan sheekhaal waa kaad arkayseen ciyaal yaroo af soomaali ku wada hadlayaan lay maafaro may ku hadlayeen miyayna sheekhaal miyayna soomaali ahayn bal ii sheega soomaalinimada aad sheegtaan soomaali baan nahay alla soomaali baan nahay dhultaa ka dhowr dhul soomaaliyeed lama qaadanayo bal beenta iska dhaadhicinayaan dhul soomaali halkuu joogaa waa dhul canfaray dhulkani soomaali baan nahay alla soomaali baan nahay taaka dhul canfareed lama qaado war adeer dhulkan wiilashii canfareed xaqlihii lahaa ayaa meesha u taagan bal soomaalidan uun ii sheega meeshii joogto gaadsan baan arkaynaa maan tirin karaaba maba tirin karee sheekhaal baan arkaynaa akishaan arkaynaa gadbuursi baan arkaynaa laba qabiil baa meesha ku dilaalata soomaalida oo ciise iyo ogaadeena oo iyaguna isu dhigaya jallaafo imika hadda ogaadeen baa loo dhigay jallaafada moogta farsamada inii sheegaya ogaadeen maanta lagu leynay eegeeg federaalkii ciisa buuxsamay dowladda federaalka ethoobiya ciisa wada haysta sabu dhan yahay kolkaad ku soo noqotay somali state mas-uuliintao dhani waa wada ciise haddii dagaal dhici waayo ogaadeen wuxuu odhanayaa sideeba u dhici kartaa waxaana naloo qaybiyu odhanayaa si uunan ogaadeen u hadal waxaa la yidhi kaale meel baan ku haynaayo cundhufo la yidhaahdo cundhufoco la yidhaahdo iyo garmalu iyo cadaytu baan ku haynaaye kaale halkan ka dagaalan baa la yidhi ogaadeen eegeeg tabta loo ciyaaray shaxda loo ciyaaray ogaadeen ma fahmin si uunan ula tartamin oo uunan federaalka u iman oo uunan state-ka uga qayb gelin mas-uuliyiintiisa iyaa loo furay daaqad la yidhaahdo daaqadda folkaanaha oo canfarta ka furan ogaadeen kama fiirsanayo
ma oranayo war maxaan dagaalkan ku galaa baadii dagaalkan ani maxaan ka doonaa ma oranayo war federaalka dadku ma lihid ogaadeeno state-kii musta odayga madaxa xiiran baad ku haysataa baa degiso somali state odayga madaxa xiiran oo quraataad ku haysataa wax kale odaysid ma jirto gamcaagii sacabadaadii way midhan yihiin laakiin rasaasta adaa laguu dhigayaa balaad dhegayso rasaasta laakiin ogaadeen baa la yidhaha kaale oo caba baad dhegayso haddii aan dagaal dhicin dee ogaadeen wuxuu odhanayaa adeer mas-uuliyiinta waa inaan kala qaybsanno oon maaragtay si xaqa u kala qaybsanno ciise iyo ogaadeen baa madaxa isku dhufanaya ciise tafta uu ciyaaray wuxuu u ciyaaray war nimanka ogaadeen nama daynayaan oo meesha naguma daynayaane maxaan samaynaa dee dagaal baan u furaynaa maxaan idhaha dee canfar baa dhul soomaaliyeed dhacday canfar baa dhul soomaaliyeed qaadanaysa cundho fiyo cadeynta baa la qaadanayaa gadhbalu baa la qaadanayaa ogaadeen waxaa laga dhaadhicin waayo war cundho fuco maxay ka dhigan tahay magacani soomaali ma aha cadayntu ma aha soomaali gadaamayntu ma aha soomaali sidii loo waday baa laga dhaadhicin maad dhegayso si aynan tartan uula gelin state-ka iyo federaalka ciise tartanka uula gelin iyaa la yidhi ogaadeenow dagaal baa nagu yaa maaragtay canfar nagu soo qaaday canfar baa na laynaysa canfar baa dhul soomaaliyeed qaadaysa ugu yaro soomaalinimadu yar kolkol bay oo aan laftinimada ka dhadhacsan maad dhegayso halkaasaa looga furay sheekada hadda balaad dhegayso wakaad arkaysiin ogaadeen halkaasaa loo furay axmed sida ciyaarta ka bax dhegayso axmed sidow ciyaarta ka dhex bax shalay raggii ku lahaa waa qoti shalay ku lahaa waa oromo shalay ku lahaa ee kugu duulaya ciisii ogaadeen bay ahay anaana kaa riday odayga axmed bashiir aad arkaysid iyaa kuu jilib dhigay kaana riday dhulkaa canfareed faraalla soo gelin axmed sidow telefoonka waa iga ballan adii abihii waa ni soo wici doonaa maanta waa ni soo wici doonaa telefoonka iga qabta runta haddaad doonaysid iga qabta telefoonka ilaa xalay waa ni soo wacay ilaa daraad waa ni soo wacayay manaa qabanaysiin telefoonka ma qabanaysiin iga qabta telefoonka taani in leehay taa weeyaan wariyaa joog waa beri adigu iska shaqayso baashaada iska shaqayso adoo canfarna waad ka dhex shaqaysataa ciisena waad ka dhex shaqaysataa adu noloshaad faantay ma ogtahay adu noloshaad faantay joog waa beris noloshaad faantay ma ogtahay wallahi you are very smart wa like you ha I like you canfartana waxaad geysaa kotrabanka maaragtay haggaa kotrabanka dhinacaduntaad wadataa ma ogtahay joog waa beri adigu halkaaga iska way kuu macantahay halkaa ka wado balaad regiso wiil canfar intuu nool yahay ina taa ka dhul oo canfara la qaado dhaar ilaahay baan ku galay dad unbaad ku waayaysiin dee horta waaba filin waxani dagaalkani waa filin reer cabdulle loogu talagalay anigu waan iska garanaya waxan reer cabdulle mas-uuliyiinta laga shakisan yahay ee laleeyahay nimankani waa dhibaatay noo keenayaan iyaa maaragtay dagaalka canfarta la geeyey hadda anigu waxaan leahay war bal meeshay argarbe ciise lahaydeen qabri cabdille u bixiya bal intaa uun ku gargaara reer cabdulle wax kalaa ku gargaarin ilan wiilashii reer cabdulla ku dhinta meeshe waa kaad ayaan la maqlayseen shalayton oo intii ka baxaysa wuxuu yidhi ogaaday allaykid wallahi wuu iga qosliyaa yaalle ayaa la wuu iga qosliyey hor horta hadalka uu yidhi horta waa hadal waa run runtaa fiican maa eegeeg waxa weeyaan qofka inaad u qirti weeyaan ayaan le hadalka uu yidhi waa hadal run ah maanta yaa dhimanaya buu yidhi yaa dhiiggiisa shubaya buu yidhi toddobiyo soddon qabiil yaa ku nool siddeetan iyo saddex qabiil baa ku nool soomaali state baana la lahaa oo ogaadeennimada la diidanaa oo ogaadeenyada la diidanaa maanta ka rasaasta ridaya wa-aya buu yidhi waa runtii ogaadeen weeyaan waa wiil ogaadeen inaan diidna ma aha baasha ha ragga waa loo qiraa runta waa loo qiraa ragga anigu ayaan la waan u qiraya baa degayso ayaan la dhaar maaragtay hadalka uu yidhi waan u qirayaa waayo nimanka meeshaa ku dhintay waa wada ogaadeen hadduu xitaa kisho yahay wiilala kisho oobaa wiilal oobaha ku dhintaa la yidhi meesha ma ogtahay ma tirsana de ha riidu hadday lax la dhibato laxdaa unbaa la tirina ha ido badan hadday laba riyaal la dhintaan dee idahii baa dhalacday unbaa la odhanaya labada riyaal baa dhintay lama odhanayo oobo kuwa oobaha ku dhintay meesha
ma tirsanadii sheeko ree cabdullaah meesha ku dhammaaday baa tirsan, waana run ayaalla wuxuu sheegayey waa run. ogaadeeni ana la odhan doonaa waa run dee. cardiida carar car yaa diidi kara, yaa diidi karahe ka diidayaa dee muu dhinto ogaadee naftiisa ku bixiyey meesha. wallahi runta walla isu sheego wiilal ogaadeena naftooda ku waayay meeshan. ogaadeeni waxaad ku diidaay been bay noqonaysaa ayaalla tu yidhi waa runtii, inkastoo aniga igu tufu yidhi odaga xune muraada weyle, odaga xune muraada weyle buu yidhi mogtaa, odaga xune muraada weyle ee nagu abuuray buu yidhi dirta buu yidhi allahi bilaa uga qosli insha allah doona, odaga xune muraada weyle ee dirta nagu abuuray ee dirta nagu sameeyey ee muraada weyle dee aawe maanta halkeed joogta kaala dagaalan buu yidhi waa runtaa ayaanlow de anuma dagaalami karay mogta dagaalka waa nacabaasha ayaanlow wiilasha ogaadeen laakiin geesinimadooda way muujiyeen runtaa fiican maa ama ree cabdullaahda ma qolo kala aadaan baasha rasaasta way isu dhigeen ayaanle waan kuu qiraya arrinka waan kuu qirayaa laakiin anu waxaan kuodhan lahaa ayaanlow garba ciisa ha lagu bedelo qabri maaragtay qabri ogaadeen ha lagu bedelo adeeg taana waan ku siinayaa meel ku qoro ayaanle kolley waad maqli doontaaye meel waxaa la yidhaha meel la yidhaha garba ciise la yidhaha jirtee ee meesha garba ciise la yidhahda qabri ogaadeen ha loo bedelo anu taan ku odhanaya ayaanlow taa weeyaan ku darso meesha ku qoro meesha ila anagu kolley anagu kolley waxaan wadnaa nimanka direed maaragtay kolley waxbay wadaan waan idinla tartanaa idinguna tartan baad wadiin dee waa midkii badiya weeyaan kolkaani waxaan leeyahay canfaray annaga guul baa nood yaan taaganahay canfaray runtaan idin sheeg guul baan taaganay anagu madaxaasi nama xanuunayo wiilka canfareed andhafucu ku dhimanayaa gadhmalbu gadhaamaytubu ku dhimanayaa tiicu ku dhimanayaa waa dhulkiisi wuxuu ku dhimanayo alxamdulillah isagoole buu dhimanayaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baa la yidhi kaka ka yimid goday iyo shilaabo ka yimid kaasay geeridu dhibaysa maanta waad daawanaysaen goday asaydii baa la wada qaaday banaanbaxa waan sheergareeyey eega dadkii dadkooda laga laayay ee halkan ay ku dhinteen way wada banaan baxeen hablo yaryar yaa wada ooyaya goday ka ooyaya goday iyo shilaabo maxaase loo laayay khasaare bayna ahayn sow khasaare dagaal aan laga fiirsan waxaan laga fiirsan bay ahayd naftooda bilaash bay ku waayeen dhul canfareed baan soo dhacayna intay yidhaahdeen bay naftooda waayeen ilaahay ha u naxariisto naxariis janna ilaaha siiyo ha dulmi bay ku dhinteen dhul aynan aqoon magiciisa aqoon iyay yidhaahdeen waxaan ka soo qaadanayna canfar been loo sheego la yidhi canfartu ma dagaalanto waa gaalo waa dad muslimiina canfartu kolka axmed sidow waxaan usoo galay ahayd axmed sido barnaamijku inuu la dheeraada ma ribin anu axmed sidaan usoo galay axmed sidow shalay qoti baad ahayd ogaadeen qoti buu kuugu yeedhayey ciisena qoti buu kuugu yeedhayey anaa beerkaa garaacday oo isu dhigay rasaasta odayga axmed bashiir ayaa isu dhigay rasaasta oo yidhi never inaan axmed sida la taabsan karayn wataa halkaasay ku jirtaa gabadhaas geesiyadda ah ee la yidhaahdo maaragtay qurux direed ee way joogtay dadkii dagaalamayay ahayd qurux direed ilaahay khayraa siiyo hablaayaga direed ee maaragtay geesiyaasha ilaahay khayraa siiyo ha marra anagu maaragtay axmed sida annagaa nidhi no way inaad ogaadeeno aad naga caydin inankayaga inaad ciiso inankayaga naga caydid no way annagaa nidhi oo isu dhignay na maqal axmed sidow runta adaa doonaysa axmed sidow na maqal si fiican inaan kula sheekaystaan rabay laakiin telefonka waa iga qaban weyday haddana waxaan kuleeyahay billaa caleyg waad maqli doontaa waa oday adeerkaa wax kula hadlaya xumaankaama qabo waan ku jeclahay wiilkaygii baa tahay waan kugu faanaa aniga quraata maa waxa kugu faana dir oo dhan baa kugu faana axmed sidow maqal yaan lagu marin habaabin shalay ciisihii kulahaa qotiga ha aniga ile qoti baa la yaqaana mogta aniga qoti bay yaqaanin mogta sida anig qoti la yidhaha unba adigana qoti lagu lahaa shalay tore rayaal axamed baa ka mid ahaa dhegayso layfafkii rayaal axamed layfafkii rayaal axamed dhegayso qotiga nala dhex dhigtay amxaarka baalka oromada nala dhex dhigtay iyuu odhan jiray leyfkiisa kolku soo galo
hamaantan wuxuu kaa rabaa rayaala xamud inaad taageertid buu kaa rabaa oo ummaddaa muslimiinta ee canfarta ee masaakiinta ee dhulkeeda degan dhulkeeda lagu gumaado iyuu kaa rabaa rayaala xamud billaa calayka axmed sidow iga qaba telefonka waan soo maanta waan ku soo wici adii iyo abihii waan isoo wici telefonka iga qabto runta haddaa doonaysin ha iga qabta telefonka anu xumaan inigama qabo wanaag baan inii hayaa wax dhibaatoo niga qaba ma jirto laakiin telefonka iga qabta awalba waad iga qaban jirteen laakiin waxaad iga qaban weydeen ma garanay ha awalba waakaad iga qaban jirteen ha fariinta aad meesha soo mariseen laakiin wallaahi marna ma aqbalay fariinta aad soo dirteen inigu maa ilaa soo hadashaan kolkaas fariinta aad qof kale iigu soo dhiibaysiin isaguna waa walaalkay anigu waan jeclahay aad iyo aad baan u jeclahay waa wiilaan adeer u ahay haddaad fariinta soo mariseen isagana waa wiilaan adeer u ahay waan jeclahay isagana fariintii wuu isoo gaadhsiiyey laakiin inigama aqbalay hadda dhegaha ku shubta fariinta aad soo dirteen ma shaqaynayso wallaahi oo billaahi inayna shaqaynayn fariinta aad soo dirteen ahaa yar edabtiina ku fadhiya ummaddaa masaakiinta canfarta ayaan dhul boobayna intaad tiraahdiin ood maaragtay rayaala xaamid maqashaan ayaan ummaddaa masaakiinta ha ku duulina ummaddaa masaakiinta canfareed ee dhulkeeda dul fadhida ee dhulkeeda ku nool ha ku duulina anu taan idiin sheegtaa weyaan axmed shidow adii iyo abiyiiba taan idiin sheegi taa weyaan dulmigu ma fiicno maanta canfar haddaa dulmi berri adaa lagu dulmi taa ogsoonow canfar baan dulmi oon dhulkeeda ku dulmi haddaad tidhaahdi berri adaa lagu dulmi t b lf juntaada waxa haysta maanta waad arkaysiin dulankay ummadda etoobiya ka gashay iyo juntaadu maanta dulankaa u hesha kaama raago nasiib nasiib aan kaama raagay kaama raagay ogsoonow haddaad nafsi gashid nafsigaas marna kaama raagay taa wayna ogsoonaad nafsi ha gelin god ha qodin haddaad qodidna ha dheerayn baa layidhi ku dhici doontaana mooyaane maanta inigaa baawarka dul fadhiya canfar god ha u qodina anu taan idinlaahi taa weeyaan ummad ilaahay taqaano weeyaan ummad ummadda jecel weeyaan ummad dad ku duusha ma aha waa ummad dhulkeeda iska fadhida oo ma aragtay cidna gardaro u geysa maanta goday laga soo duulay shilaabo laga soo duulay meel kale laga soo duulo laleeyahay canfar baan laynaynaa malan laayidii lama layn wataad arkaysid way guulaysatay guushoodii bay joogtaa kolkaa canfaray anihay ma aragtay dadaalka wada aad iyo aad waa inaad dadaashaan mar kasta canfaray anigu horta anu mid baa dardaar aniga canfaray dhegaysta canfaray dhegaysta anigu mid baan iniga dardaarmaya lama seexanayo ilaa dhulkiina la qaato waa nala gaaday salaad baan tukanaynay meel baan ku maqnayn la inigama qorayo canfaray taa dhegaysta anoo dan sheeg dhulkiina meel laguma kacaysaan taa ka yaroo dhulla kama durkaysaan ha warka warka ay facebook dhexdoodaan waan arkayaa sheeko canfari kilka canfartay joogtaa taa ka yaroo dhulla 1 kilomitr kama durkayso no way 1 kilomitr kama durkayso 1 kilomitr dee dhulkeeday joogtaa jigjiga ka durga haddii lagu dhaha 1 kilomitr ka durga haddii la maad yeeli waa maya ma yeelaysid canfari never inay durugto durug baad sheegiye canfadi adeer sarteedaa yar iyadaa ku fadhida sartaasina iiga durug ma leh iiga kac haddaad leediinna canfari inigama kacayso sartaa yar never inay ka kacdo kama kacayso sartaa yar harig riyaad iga durug male iiga kac mooyaane canfari harigeeda riyaha iyadaa ku dul fadhidaa iyadaana ilaashanayso ha ku daalina nafna ha ku waayina anuu horaan inigu sheegay bal haddaad dadka dhegaysanaysa war ka jooga maalinkaa dagaalka qaadayseen wallaahi dardaaran baan siiy cagjarow ka joog war ilaahay ka baqo ummadda ha ku halaagin meesha ee meesha waxa joogaan ogahay ha halaagin ummadda wiilasha yaryar ee soomaaliyeed eed hal bil aad tababar siiseen ee rasaasi loo rido aan garanayn adeer ha ku halaagin war ka joogso cagjarow anigaa lahaa maad ka joogsata kamaada joogsa dee maanta wakaaste aad wada ooyso hablihii soomaaliya way wada ooyaan dhaqaalati way buuxsameen meella kale dhigaala la-an yahay maydkii kale canfar baa aasaysa kaalayoo tee ka gur
هو جاي هلا جاي كاني مصطفى عجدر بقى لويديني يا ريال حامد يا لويديني يا كو اسكو شيغا غندها يا قال لويديني انت دغال كابابو شي غندو وا كمت رير كاسو دن وا كمت ان ريال حامد وا كمت ان مصطفى عجدر او قصب لو غلي دغال كو وا كمت كلكا اني دنبغا اسكلا ويلش الصوماليه يا حبلها الصوماليه مانتا بلا اوديات كدغتين ان ان عيالك بلا ابا كدغتين مسؤوليته مصطفى عجدر يو حقاده غندها ورك وعد يا انا كما قبض باش باش رنتا كما قبض صوماليه صومالي انا ورت وحي غيا بيبا صومالي بالا لينيا حبل الصوماليات بالا كبسنيا ان قبيل صوماليات يا خولودي لدعيا كل كاس الله صوماليهي ور معناها ولا مساعدن بالا غيسيا وعي صومالي ده لو يير ما يركي كنوشه صومالي ده لا شيغي ما يركي كنوشه war kana dhacay sidee dilaysaa Soomaali ma gabadhanaad kubsanaysaa Soomaaliyad ma what is wrong waaye Soomaalida la sheegay war gaad sameena Soomaalihiin hableedi aad kubsateen odayaasheedi gubteen soo Soomaali ma Sheikh Khalimeena Soomaalihiin aad maal cadubadkeedii laysan Ashrafimeena Soomaalihiin maal cadubadkeedii laysan isaguna Soomaali ahayn shalay kulkii jaamac dubad sida doona laga yeelay gaadrinista Soomaali Soomaali waaye Soomaali gu labadan meesha ku hardamaysa dhex gelina laba dibi baa layri marbay dar isku arki doonaan laba dibi marbay dar isku arki doonaan oo isdardari doonaan Soomaali baqla isii ogaadeen darbay isku arki doonaan isdardari doonaan in yar uu samra sanad kan uu siiyay wax gala ma odag ahmed bashir dhageysta wallahi waxaan leh sanad baan u qabanaya lix bilood inay ku timaado laga yaabo ciisiyo ogaadeen haday jafi waayaan anu been baan sheeg ha wa wiilki waranka wiilki iyo adeerki waranka istaba qaatay la yiri warbalhaadka eeg hadba kiineed keenii daya iyuu ku dhiyo cuni doonaa buu haadkaas isii ogaadeen labadaas weeyaan midna waran buu sitaa midna waalka waa la gaadayaa ciise wuxuu rabaa inaan federaalka ogaadeen la keenin in ma aragtay Somali state awooda buuxda ay ciise iska haysto ogaadeenna wuxuu rabaa inuu meesha ka noqdo aabo ka noqdo waad maqlaysay shalay tole real baalka muxuu ahaa ayaan la waad maqlaysin ogaadeen yaa la dhahaa meeshan ogaad cundhufa waa ogaadeen yuu tagayaa caddaynta waa ogaadeen yuu taagan yahay waa la isgali doonaa labada dibi darba isku heli doonaana in yar samra samir baa la iniga baahan yahay ciise maba ogolaba Soomaali waa inuu state samaysto ciise la yidhaahdo calan bay samaysteen banaanbaxooda daawo anagu Soomaali ma nin bay yidhaahdeen kolkay banaanbaxay anagu Soomaali ma nin bay yidhaahdeen kolkay doonaan anagu Soomaali ma nahay bay yidhaahdeen waa marka ogaadeen iyo baalkii maarta la ismeersanayo weeyaan waa la ama ciisa carmali noqon ama waxa ogaadeen ba carmali noqon yaa guursan doona laakiin yaa guursan doona yaa guursan doona islaan laba ciyaal sidata iyo saddex ciyaal sidata kameersanayana waan doondooni doonaa laakiin waa la isfurayaa iyar suga ogaadeen ciise way ka dhex qarxi doontaa waad arki doontiin waayo federaalkii ogaadeen lagama arki karo federaalka ciise wada fadhiya Somali state 22 mas'uul wax weeye wada ciise ogaadeen wuxuu haystaa saddex ama afar mar ayaan maleynayaa waa la isu iman doonaaye lix bilood suga lix bilood ha iyaga dark iyo darkay isugu iman doona oo isgali